shirkan oo muddo laba maalmood ka socday magaalada Garow ayaa waxaa lagu casumay ururada bulshada rayidka ah, waxaana shirka wadatashiga intii socday la isku xog wareysanayay qaabka ugu habboon ee loo soo xulan karo xildhibaanada Puntland marka la gaaro sanadka 2019. Haddaba shirkaasi oo maanta la soo gabagabeeyey waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay warmurtiyeedkaasi Dr. Ahmed Muuse Maxamed, madaxa qaybta u qareemida ururka Bunza. Kow, waxaa la isku raacay in la helo ka go'naansho waa commitment afka Ingiriisiga dhinaca dowladda iyo bulshada rayidka oo ah sidii looga guuri lahaa nidaamka aynu ku soo caanamaalay ee odayaasha dhaqanku ku soo xuli jireen xildhibaanada, in la dardargeliyo lana dhiirigeliyo abuurista ururada siyaasiga ah oo looga gol leeyahay sidii looga gudbi lahaa xisbiyo looga gudbi lahaa xisbiyaal siyaasi ah iyo doorashooyin xor ah kuna salaysan hal qof iyo hal cod. Xildhibaanada ka soo baxaya gobol walba waxaa dooranaya tiro dad ah oo cadadoodu leegtahay wadarta guud ee xildhibaanada gobolkaas oo lagu dhiftay 10 kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida nabadoonnada, haweenka, aqoonyahanada, dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Waxaa shirku ku taliyey in dalada Bunsa ay ku metasho bulshada dardargelinta gaarista hadafka isxukunka dadka. Shirku wuxuu ku tala bixiyey in nidaamka isxukunka dadka laga bilaabo doorashooyinka ugu soo horreeya ee golayaasha deegaanka si weyna loogu diyaargaroobo. Shirku wuxuu ku taliyey si loo gaaro habka isxukunka dadka waa in la dardargeliyaa dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, calaamadeynta xuduudaha degmooyinka iyo gobollada, tirakoobka iyo diiwaangelinta muwaadiniinta Puntland. Si loo gaaro habka isxukunka dadweynaha dimuqraadiyeynta oo la yiraahdo weeye, shirku waxa uu ku taliyey in la sameeyo wacyigelino baahsan oo la xiriirta sare u qaadidda aqoonta shacabka ee dhinaca isxukunka. Shirku wuxuu ku taliyey in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka ah loona turxaanbixiyo si cadna loogu muujiyo hab uu ula jaanqaadi karo nidaamka isxukunka dadweynaha lana iswaafajiyo labada dastuur. Waa mahadsantihiin wabillaahi towfiiq. Professor Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shortaayo iyo weliba Naciimo Muuse Cilmi oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sharaxaya muddadii shirku socday iyo wixii ay ka faa'iideen. Waxyaabahan ay ku talisay, Bunsa waa hay-ad mathasha non-state actorska. Bunsa roolka ay leedahay in lagu karaamiyo lana dhegeysto aad bay muhiim u tahay. Bunsa na waxaan kula talinayaa inay isticmaalaan the right strings, inay bulgareeyaan, inay isticmaalaan aqoonta bulshada dhexdeeda taalla oo ah dadka ay mathalaan iyo dabadeedna arinta iyada la dardargeliyo. Isimadu waa kamid, nabadoonnadu waa kamid, shacabweynuhu waa kamid. Muuse Cilmi, waxay ahayd farxad inaan ka qayb galo shir ku saabsan habka loo soo xulayo 2019 xildhibaanada iman doona oo runtii hadeer la rajaynayo Puntland 2019-ka in xukuumadda hadda jirto marka waqtigeedu dhammaatay xukuumad cusub timaado. Inta badan waxaan ognahay xilligan oo kale waxa bilowday ololihii baarlamaanka lagu soo xulayay 66 xildhibaan baa shaqeeya. Ha ahaatee waxa waqti badan la geliyay sidii doorasho hal qof iyo hal cod ah waddanka uga dhici lahayd. Qorshaha hadda muuqdaana uu yahay marka loo eego muddada harta 11 bilood ee shaqada taalay inay arrintaas suuro galeen. Haddaba waxaa laga wada hadlayaa hab ka duwan sidii xildhibaanada loogu soo xulo, habka ka duwan ee qodobo badan baa kasoo baxay. Tan iyo xalay dood baa socotay. Runtii aniga shaqsiyan waxaan ahay dadka qaba in xildhibaano cusub ay yimaadaan oo weliba dhalinyaro u badan, maadaama ay dhalinyaradu 78% ay bulshada maanta ka yihiin iyaga iyo haweenka ee ka dhex muuqda. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka soo socda in haween badan iyo dhalinyaro badan laga dhex arko. عبد الحميد صباح الخير سمني يوستيفي دروي.